Riverside Restaurant oo kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa kuwada ugu casrisan waxa uu bulshada magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland ku dhaqan ugu bushaareynaya inuu idin soo kordhiyo barnaamijyo caweysa oo Riverside ka dhici doona habeen kasta oo Jimca soo galaayo Khamiisina baxayso kaasoo qaaciguna uu la socdo laguna madadaalin doono dadweynaha heesihii qaaciga ee bari samaadkii kuwaasoo ay ku qaadi doonaan fanaaniinta waqtigan kuwada ugu xusani haddaba bulshooy ballankeennu waa habeen kasta oo Jimca soo galaayo iyo inaydu nagula caweysaan barxadda Riverside Restaurant oo ku cajab iyo xiise gelin doonta waxay meheraddani ku taalaa ka soo horjeedka dugsiga sare ee Faarax Umar.